kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa durdur media group. War farxad leh, shaqsigii jabsaday channelka Asad Haajiyo ayaa qirtay bani aadanka ilaahay isku mid ma ka dhigin. Isku mid ma, shan taa far isku mid ma. Haddii durdur dadkii jabsaday ay qiran waayeen, micnaheed ma aha in ay qirtaan anaga aan horta aan ka xunna maaha, walaalkeen horta in qofkii ka jabsaday inuu qirto. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Isagoo weliba wacdaro dhigay ayay arrintan ku soo beegatay qofka arrintan sameeyey. Runtii murugada leh, xanuunka leh, oo xitaa dhibaato culus bay ku ahayd shaqsiga caqabadda ku dhacday halkeen Asad. Runtii waxay sheegeen inay social media soo fadhiisteen oo ay ka hadleen arrintaas iyo dhibaatada loo geystay. Runtii waxaa dareemi kartaa bani aadanka ilaahay isku mid ma dhigin. Kuwii Muqdisho ka jabsaday janaalka durdur media ee magaalada Muqdisho nala jooga, hadday weli ay dhiibi la'yihiin, wallaahi iyagii hortood kulley waxaa waaye wax iyaga u yaala waaye. Horumar haddaad rabtiin janaalka durdur iska soo celiyo, haddaad guul rabtiin janaalka soo celiyo. Inaad videowadii waata tirteen dhib ma leh, haddana hal mid ay ka baqooyin ay bilief waxay ka baqooyin inay ceeboobaan. Waxaan ii balan xasatoob iyo tiim durdur waa idin sheegayaa hadda sida walaalkeena dhacday Asad dhacday uu qofka la soo xiriiray weliba uu la ilmeeyey. Sidoo kale arrimaheena aan sheegay video call caadi oo oona marka hore automatic aniga waa faraxsanahay daraad saad u jeedaanba hebe horeed waa oo meeshaan aan fadhi balse laakiin hadda farxada la fadhiyaa farxaddaasoo ah walaalkayga macaan Asad Haajiyo oo janaalkiisa soo laabtay brotherto kiil goobin videowadii waa la tirtiray problem ma leh waa subscribe-kii soo laabtay maasha Allah alxamdulillah alxamdulillah waa qayb ka mid ah laftirkeedii ee qadarta waa laakiin qadarta qofkii ku qanaca waana sababta oo bin aadan u khaldamo ilaah subxaanahu wataala sabara sariirta janaad la geeya weliba fiir xasan ninkan youtube ka Asad Haajiyo jabsaday waa horta waa bin aadan bini'aadamna qalad uu ka dhex dhaca sax khaladkiis wuu kiisa wuu qirto marka hore farxad maxaa u jabsatay farxad ayay ka horta nin maanta khaladkiisa qirto waana ku faraxsan maya aadanka waa ilaahay ku caasiyaan kadibay maxaa la hadana khaladka maxaa u gashay ma joogtay ee khaladka qofka garay waxaan wuu dhacay soomaa sidoo kudacay lama dhahay sidee loo xalin karaa waxdadan soo wareejiyay horta hadaan daawanayso marka hore haddii waxaa la jabsaha la dhaho kombiyuutarka durdur media wallaahi oo billaahi oo tallaahi gmail badan aa ku sefgaraysan gmailadaas ku sefgaraysan haddii forgot la dhaho oo lagu celceliyo waa jaba gmailadaasna waxaa iska leh dad meeshaan joogi jiray oo weliba caqabada ugu weyn dhibaatada ugu weyn durdur media u geystay oo xataa todoba beri aan la ooynayn la ilmeynayn jaraaka markay jabsadeen xanuun na waay Asad Haajiyo emailadooda intay ku jiraan ahayna waajibi karaan balse laakiin ma sameynayn sababtoo ah qofkii wuu naxa wuxuu kuu geysta qofka lama fiiriy qofka dhibku kuu geysta ma fiiri qofkan waa bashar waa bani aadam sax adoo kale waa sax qofkii waa naxa sax ma fahm caqabadaa qabsayso si fiican naxdina galayso anaga hadda uu naxnay sifaan durdur marka la jabsaday soomaali oo dhan waa ka naxay durdur marka la jabsaday xaafadeenni iyo dhowr xaafad waa laga ooynaay murug aa ka socota sifaan degmooyin badanaa laga ooynaay dumar caruur wax kasta macnaha maxaa sababa soomaali oo dhan masoo tagay waayo wanaagaa samaysay sababtu waxaa waaye wixii socday ayaa la curyaanay marka ciddii samaysay cuquubadeed horteeda keenay Asad Haajiyo wiilka ragnimada ku jabsaday haddana ragnimada ku soo celiyo taa ninkaas wallahi waa maasantaa braada wallahi billahi adaa kula hadlayna waa maasantaa hadeenay qof dambe inuusan qalad bani aadanka galin inuusan ka galin kii hore u galay kii kale kii u galayna inuu soo cafiyo kii durdur meedii jabsaday walaalow noo imaw si tartiib ah waa siyaasadeena hebel ma ka dambeeyaan dheena xataa
والله بالله تلاه يا كده كمد هينو أبا جبسته ساسو يال والله إنك كده أوكي وحسنيني فيري دت كهارا وحكي بخوين جنالك دت بدن هرت على وجه بس جنالك دور دور شوف كده بس حلقة ما جبين بسولك حلقة فاكهة ناي تيم على وجه تيم على وجه تيم ك ودت ك أنا كي يقول دور دور تعب كي لا saata oo wax walba igaaga dhaw marka tiimkaas waxa laga yaabaa inay ka xishoonayeen aan inay ka xishoonayeen caab waxaan tin caab aan dhehino inay hadii durdur anaga kan yeelan dhahay asad xajo wallahi ninka marka asad xajo yarkii sameeyay inuu sameeyay caab guulu sameeyay ha anaga macneed ma ina ku beer la xuseen arinta asad dhacday tan بس لي وركي أو وركيلة كسوخرسنين سعلي ولا لو واسد حاجو مرء بهانتاي أسد حاجو ولا سعلي ما شاء الله سلو سعلي عمل عنه إنه سعلي ها ظهر مر ربتي ظهر مر ربت هذا نول الدنيا رجك على هذا هذا تقول وبهانتا هديك له قولي جاه وصل عالي سيم كين دموع هالغف ما وحباس وركدي وهالغف لكن ده بدنك شخصيات بدنك وجوه شخصية حتى أنت بدنك شيء سلا وضع أول شيء سلوات أقولنا هذانا السياسة هيا لو هيا للعيان مركز السياسة ده سوى عكوين عقوبة للقلي سفعان يوحى صوب بحدون هذا وحارتين هرنع عقوبة إنه صوب حد وصوب ظاهرة هي بلا سانيال هي بلا سانيال هي بلا سانيال ماما قدر اللي سخبص ذي ذاتك يكدم بيوحى أصلا ذاتك يسخبص ذي نوعا ذاتك يكدم بي يا هاي مركز والله أسد حاجو أنا قاعد واقع بحنين نحذنتي واقع بحنين واقع أسحاجو ويل كوسو علي جلال ماذا لك أجب سلي سيرك ماذا لك أجب سلي روتي واحد محا صوبت أجب سلي مالنا هاي بني آدم واي واقع مخضوم وإلهي آدم وخضوم ها عن لي هاي كيب قوي سيدوك الأسد حاجو أنا الأدلة أسد حاجو برادة مرتمر كوري إله ما تسكله marka hore ilaaha maad iska leh marka labaad aba maad iska leh waayo sababtoo ah saa u sabartay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri inna al-mudirina istaghfiru as-sabr as-salat inna lahu as-sabr brada saa u sabartay sabrkaaga waayo sababtoo ah youtube-kaaga uu maray 22 subscribe ayaa lagu soo celiyay waa wax kaaga sabrkaaga sabartay haddaad leedahay waa magaalada in galeed wax naq iyo dulmi iblaay ma lahayn balse waxaan dhilay in aan ka dhigo group waa ku faraxsanahay youtube kaaga soo celintiisa waan ku faraxsanahay mar labaad mar saddexaad all of them youtubers ka oo joogan dalka malaysia ay kana waxana waa nasti walaalkiin saad u la qeyriyooteen oo u garab istaateen all of them mareebay yariska macallinka waxaan dhilahay team youtubers malaysia waa ma sintiin saad u garab gashay walaalkiin asid xajo adina brada waad ma sintiin ay xasan ee barti waxa waa qaladka bin aadanka waa galaa sax oo la caafad waa dhan yahay waa sax maadaama qalad uu dhacay sax bulilka jabsaday uu kasoo laabtay sax baaxi baa jira baaxiga jira durdur meedii waa hormar anaka waxaan rajaynaynaa in noo soo celiyaan tiinka waxan sameeyay soo dhiiban dad kale u soo dhiiba dad kale u soo dhiiba idinka waa mili dheheen dad kale u soo dhiiba waxa sameeyay fuugurig warqad ina ku soo qortiin albaabka warqad password ku soo qor dhag ku soo dhiji iska bax meesha sakelna tabdin xasan mobile ka oo durdur meediina ku soo xir ha dhag wax dhag leh ku soo sii wallahi ada adan hebel way waxa sadana Somaliye Somali Maxamed qalad kaana kale waxaad ku soo qor burbiga inuu soo dhigay ka bedeshayna waxa ku soo qortaa asna mobile ka soo qorin mobile keen ku soo xir darbi ku soo dhigay anaa iska jiifna subaxii aan soo kacno waxaan aan aragno subaxii maamada rootiga keenta markii albaab inta laga xishoonaayo ha laakiin horumar iyo nolol iyo guul waxay ima doontaa marka aad soo dhiibtaan durdur media group all of rabo ah hadu rabo hormar ii guul hadu hormar ii guul rabo inuu fisho fadlan hormar ii guul rabo
فضلا سوعلي جنالك بربر ميدي جروب سوعلي صومالي اداتها مثلا ادا وحكا لاتها اتا ولالو سوعلي حوالي يوم الخيام حولو دو ماشي للقلعي وانا كسر مرك داود يا شيخي ما يخيا بدن هذا وفرح سنه هاي ارنتان وا ابديت وا ابديت وا ارنتان ابديت كا اه ما شاء الله ولكن اسد حجو يفرح ديسا وام وفرح سنه دانا ابادي دردر وام فرح سنه دانا صومالي محمد ادانا هاي دالين يردي قبل كبنادر وا فرح سنه انت الفنان عد عد واوي فنان عد عد فنانك او صوماليه هيساغا اه اها فوت عد فوت عد سيفان اسكالي فنانك حتى واوي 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 الين اسد حاجي ولا جاب درشه لين دردر اه شال ناس داجو الله وحان دي كرنا يوتيوبر او صوماليه ايو لوكاسيا مرك يا لوكين دون وري سيدو كل يوتيوبر وحان شيغي ولا يوتيوبر ذات هي اتكيسو اتكيسو مدعي قف يوتيوب صوماليه انه اول مدعي قف يوتيوب ولاكيغا انه ولولا مدعي انه دب يوم يوتيوبر كريدين ولا سينيسا كدر الله كدر اسيغ وحماني دخن قدخن كسمي انو قرت ولاكيسا اخري ادويك فكرين ومستقبل اي هدفنا له ربي انو قوليست بري انو دونتا راحين او نولا رب صح هدنا جيسنا جريموين واوين برادو all of them ugu dambayn waxaan dheena asid xajo hanbaliyo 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 kamridi liiba shorla sidaas iyo nabad galiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.